السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي بما هذا إله ملك يا مامل كويس كله بما هذا ببعد الله وبهي يا مهندس كله إله غير كحباش اللي هو غصب هي يا مهندس كله ولا حيلتنا ولا قوتنا حيلتنا هي قوتنا طلب وتوفيق من الله. مع هذا إلهينا سوى فتي إلهي وحمد الله غورته الحمد لله رب العالمين. نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي يقول ما شاء الله يسوي ما ضه لان اله الا هو النبي انا اقول صلي دك بخذك دمر كلك عن فكان النبي انا اقول عليه الصلاه والسلام انت كبعدي وعن كل صلاه مدح وينها تمريد الصومال الان مسبيح عبد يفتقي سبلالن الى صعوده وسيرته وسيرته بارلمانك غورتي ده اغاسمياشه كخغينه ده انت لا صوته وعن كل سلام يا سلامه الاسلام وسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صلاته وحنك السلام يا صلاتين تا عقاشة مدح دقميتك وروح هوينك لأن يرادا بلشادة كالي قولا صف صف تيفية دا وحيان الأول وحنك السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن انتا دارنا وحن انتا دافنا يا مدن مدح وين أفر قضب ومبنى كان نوكاك الشيء يا سورد وين تا إلى برعو إلى أود وين إلى عرقابو aad kala kulmaysa waxa weeye tii lagu yaqaan garhaj gobolnimada garhaj ee ku soo dhaweeyna qodobka waad qodobka labaad waxaan kugu soo dhaweeynaa la ku koon jeer garhaj baa ku dilaya ya garhaj baan baa ku fadhiya ina waxba ka jirin oo mashruuca soo saafko ayaan ku soo dhaweeynaa madaxweyne lamba qodobka saddexaad aan ku soo dhaweeynaa waxa weeye in cadawga Soomaaliland meel kasta uu joogo u chabo marku arka sidii garhaj ku soo dhaweynayo waanu aw qodobka afraad ee ku soo dhaweynay wax weeye dadkii qabyaalad baa kala dhex dhigay dadkii isku soo noqdaan baan muujinaynaa hadii la ilaa inta afarta qodob baa ku soo dhaweynay anigu waxaan ahay ragii kuwa go'doomay baan ahay ragii markaa madaxweynaha noqotay kugu soo yaacay meeyi waxaan ku leeyahay cod weyn in badan meel ka wada hadalay waxna waa u qabtay waxna way ka dhimay waxna way dhimay garoonkii waa naga qabyo ceelku waa qabyo gurigii martida ma jiro waxaan intaa kugu darayaa bal saddexda bilood intaa ka gaarsiiya hadii aan la yidhaah hadii aan la yidhaah xagga dambeha nala sugin annagee hadii aan la yidhaah boqolkiiba labada gobollada bariga looga waxay hadii aan la yidhaah anigu nin dowlad la socdaan ahay meesha wax ku jiraan waan ogay halkaa nooga waxay hadii aan la yidhaah madaxweyne madaxweyne marka waxaan ku leeyahay dadkii wixii safartaa qodobba maanta halkaa kaga tag dadka intii inoo hadhay waxaanu gacmaan isu qabsanaynaa cadowgeeniiba ina bartay markaynu kala munaafaqadii kala jeedinay anigu waxaan ka caamayay iyadoo la yidhaah dadku yidhaah xamar baan markay suul ka baxay tegay durreedda la oran jiray durreeddiiba waddanka lagu qabsaday durreedda ayaa waddanka lagu qabsaday ninkii garanaya uu garanayaa seedna basashii uu maamulka la dhilay markii la dhilayna wataa habar waliba isoo keen qawsay tifiga taagan eena caayisa marka dadkan ahli soo dhaweeyay hadii la yiraah oo gacmaha la isu geliyo markay gaadho waqtiga walaalana waa nasiibkeeda oo xagga sabada laga qoray qofka fuulaya meesha ninka madaxweyne noqonaya sabadu ka qoray dadkoo dhan hadday soo saaran ma soo saari karayaan marka anigu afarta qodob baan ka dhigayaa iyo wax qabadka oo weynay wax aad qabatay mooye intan ka hadhay inaad imaka noo aga ku dhawaaqda taa waan dhamaynaya ayaanu kaa doonayaa hadii la yiraah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.